اللهم استعان اللهم استعان اللهم استعان على ما يصفون، لكن وحين كسر دويني يسقوا ينوسوا بنا يسكي باو ما حماس يحفل اللوسمي قولوا لكي اعد هلو هنجي لي كمال علي حسين لقواي وكسر بيلي ودن اسبق الله كأكبر دون الله يبدي بيه وهنو هجيتي ودن اسمعني نصنع الباتب لهذا مقرب ده waxay ka dhacday galbeedka magaalada London munaasabadaasoo loo qabtay xubno xisbiga u xid ahaa isla markaana ku soo biiray xisbiga wadani wararintaas ku saabsan waxa magaalada London nooga soo diray wariye Khadar Kaas. munaasabad lagu soo dhaweynayay aqlabiyadii xisbiga wixii ee garabkii Jamaal Cali Xuseen oo ku soo biiray xisbiga wadani ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada London. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wax garad aqoon yahano dhalinyar iyo dadweyne aad u badan ayaa waxa ay u dhacday sida tan. Dhammaan laamaha kala duwan ee xisbiga waxaan leeyahay kal iyo laab lagu soo dhaweeyay magaranaysa dadka ay noo yimid caawe maasha Allah. Kolleyto dad xisbiyina ku jira oo magaraansa experience waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay nafta inoo daayo inaad nagala qayb gashaan geedi socodka xisbiga wadani. Kolley rag badan oo experience oo xilal badanka ayaa jira xisbiga magaraansa ucid. Xisbigani wadanina calaamadiisa waxaa ka mid ah sidii qoor isku dhiibka qalbayaan oo qalba qolada cusub baa loo dhiibaa magaraansa xilliga waxaa jira warbal anagu shalaa soo waday baashe bal maanta magaraansa inaga hawshaalkiina kasii wada. Dadka qiimaha badan ee caawa mabdooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba kaga mid noqday xisbiga wadani garabka aqlabiyadda ee xisbigii ucid aad iyo aad baan walaalayaal qalbi furan iyo farxad iyo nid wanaag idin soo dhaweynaynaa. Runtii aniga farxad gaar way caawa ii tahay in badan oo rag halkan jooga waa saaxiibaday, waan aad waqtiyo hore soo wada halganay. Sharaf bay tahay inaan caawa xisbiga wadani aan kusoo dhawaayo. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga wadani dhammaantiina waxaan idin leenahay qalbi furan iyo farxad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaad runtii timaadeen xisbi damala oo la harsado oo harkiisa u gaaray loo yacday laalaas qoray baran ilaa boorame oo runtii xisbiga ah jamhuuriyadda Soomaaliland bulshada iyo shacabkeeda isu keenaya ururinaya badbaadadiisa iyo rajadiisaba ay tahay. Waa xisbiga maanta ugu weyn dalka aynu joogno reer UK aad nahay ugu weyn. Hawa waxay ii tahay farxad inaan kasoo biiro xisbiga haweenta wadani oo aanu dheef iyo dhiigba la wadaagayno insha allah billahi kariim. Soomaaliland waxay u baahan tahay xukun dimuqraadi ah oo ummadda u adeega, taana waxaa hirgelin kara markuu xisbiga wadani guuleysto. Guuleysta iyo xigaal iyo asxaabtaydu fara badan oo Soomaaliland iyo maxaayada qurbahaba jooga taladeennu iyo talada Soomaaliland waa wadani. Taasaa inoo ballana wadani baanu nahay. Waxaanu haddii yidhaahdo mustaqbalka aanu isku dayeynaa inaanu wixii afkaara iyo wixii taageera hadday tahay mid dhaqaale iyo mid walba aanu la garab taagnaado. Marka waxaa rabnaa in isbeddel ballaaran laga sameeyo oo dhalinyartu hormood ka tahay ayaan anagu halkan u nimi. Mana doonayno maqaraasi inaa caadifadii kulmiyo lagu doortay teedina inaa wadani lagu doorto. Waxaa rabnaa in isbeddel ballaaran maanta dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland laga sameeyo. Waa meel aanan xagasho lahayn, cid ku xagxaganaysa ma helaysid. Waa meel aanan lagu yasayn, yasid ma jirto. Waa meel lagu hanweyn yahay oo lagu jecel yahay sidaa maanta laydiin soo dhaweeyey, laydiin istaagay ee roobka iyo dhaxanta laydiin soo qaaday ee halka laydinku soo dhaweeyey xafladda quruxda badan laydinku sameeyey baa ka sal ah oo ka dhab ah. Marka waxa inoo haboon waxa weeyaan sideebaynu haddaba aynu waddankeenna iyo dalkeenna u badbaadinina. Gudoomiyaha ku meel gaarka ah xisbiga wadani oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yidhi waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashan iyo waxgaradkan iyo dhalinyaradan iyo mutacalimiintan garabkii isbadaldoonka ahaa
نيويورك أمانت يجونا لجودي هالك شوية وطنكي كراعي ينقص صوبيري حزبية هذه أتبرن تبغادينا وحير بارن تكسورين وحير أيار تكسورين أنا قبى سيد عايف هذا ما كنا واجسي وحزب دي لو دللي هاي وان هذه أتبرن قهم وين أنا قو جمال يو سياسة قارنت أنا كويه شيء وحن لها بل نظام عصب وكيني هو ركض دون ودي أنا قو ضياش أنا لصو بربارو ما نطبق له وحن فيليني سياسة عصب وخبرات عصب يا قوان عصب ودون كل شان قاطة إنه كانوا وأنا نوهم وينين وحن له نشيل كي تقدم بيدك أي رول مودل ونقول دونا وعدي إذا بدل الحيد نقول جمال لو حنا لاينا كاغا اي رول مورون نكون دورا لكن سالا كما دغين وانا كخماي وانا ايام درو محمد خضر غاز فون كيبل تي في لندن اه انا كيتيل تيوم كيبل ادل لندن نو انجو ميسي تو اسكدوبي يين كدوبي سماج سلام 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 عليكم.